maanta taariikhdu ku beegan tahay 7/8/2023 waxa war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland warka saxaafadeed ayaa wax lagu go'aamiyay labada qodob ayaa kala ahaa in doorashada xisbiga qaranku ka qabsoonto dalka jamhuuriyadda Soomaaliland 8/12/2023 qodobka kale ayaa u dhignaa sidatan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka إن جمهورية الصومالان كقبصان تاس دحية طبعاً كان نوفمبر لابد يكون يافر إلى تنكا وعن كان يوحى روسو ساري كوميشن كدورشين كالصومالان جيستكالي حسبية معارض كأوح جواب لغم هايو تن إيا مالن كيو وكود واقع كوميشن كدورشين كو إن سوه ريسوه وعما يقبون يان دورشة دا أرادا اللغو سوحو لأي صدح تحيس بقران كاسيو ترتمد دونا تدحية طبعاً كان نوفمبر لابد يكون يافر إلى تنكا saddexda xisbiga soo baxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland shirkadda socdaalka iyo qaalista alaabaha ee Bari iyo Galbeed haddii gaadiid gobolada taga u go'leedahay oo gawaarida subax iyo galab soo gaala baxa goobaysa oo tiri haybiyo garo shirkad gabigood ay ugu xeen gayigeenuba qorow gaadho goob kale ha tagin waa shirkadda socdaalka iyo qaalista alaabaha ee Bari iyo Galbeed baskan gaaban oo tareen laga garan kuwa gaaban oo raaxo gaar leh gaari wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goorsheeg toos sugan kuugu Bari iyo Galbeed geesta kala arag alaab guriguri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelad gaarsiin gaari lagu raro kuugu Bari iyo Galbeed shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ku xidhaw mar walba.